مدحوينها وإلى ليها الشرعية هذو ماش أسأله بأيش الشناط أنا قلنا طول إيران شركوا خبصنا صدني كود حلوان قول إيران خبصنا بنا كان كاستاجنا أنا قبل ليه هذا بأيش جنرالنا كسو جدا بأيش شناط أنا دستور كاسان كودل منا وليه روا برلمان كأوليتو استجا إسعاينها يسلي برلمان كأوليتو واي at the same time استجا وحويان وحك استبو وحوي ورجنايو دارش وقفي عد وحوي هلا هذا هذيك لنا ود لو في الأول النول والجيل وردار جراد واللوين كويد سايس ورست هذه والدك وقتك ما واره ولجا أقاو نبوايه سوال الله تما وقتك هذا سجنا وحالي ره أنا جو حك سو جدا دت فردوبيا بيرليا وحاسكو دعاي ويل بيرليا يويل حوليا مركا استقالين ديدنا كي حوليا ذا wuxuu soo watay yar kale beerale ah wuxuu ku yiri niyow niba isoo garaacay waxaan rabaa inaad iga celiso dabeecadahana waa la socotaa beeraleedu waa dad iska qabooban xoolaleedana waa dad aad u kulul markii ninkii loo yimid ninkii wuxuu ku yiri niyow ninkii waa kana ee ku bilaaw ninkii wuxuu ku yiri oo beeraleegaha niyow ma waalantahay koo horta in la iscaayo waaye kadib la xanaaqo kadib la dhidido كدب فرت بلاوتها. حاول جدا برلمان كمدة أيا وحواج قين لجوه ذي. ولا يروى برلمان كأوليتو. استجع إسعاينها يسلي برلمان كأوليتو واي. at the same time استجع وحويان وحك استبو وحوي ورجنايو. وحرمنا مفل سفدين إن ما توا صراحة هاد لنا. كو قدونك وأم هاد علينا هنا هنا يقرتين قدم كان هنا يمشي كينان هو يدا مشاكل شو حوا يوا دستور كان أنا قبل اللي راهذا بس جنرالنا كسو جدا بس شنا دنا دستور كاسان نكو دول منا وحان أقو دول منا يحوا يان إذا دنكو خبطه أنا قدنكو ما خبي qodobka 72 tusaalahan markaad fiiriso 72 aan ilaahay aqal ka sare ilaahan idinku dhaarshee 4 aqal sare ayaa waxa tiraahdeen hal ayaad ka leedihiin ma dulmi ka weynaa jirto aad fiirsateen waxaan si gaar ah waliba u tilmaamayaa halka hadda ay madasha taalo la leeyahay waa lagu wada hadlayaa madaxweyne dani nin wanaagsan siyaasi ah boqor ah wanaagsan waayo waa u hambalyeenayna laakiin ninka kabta ka tolanaysa kabtiisa la eega madaxweyne budlaan ayaad waxa weeyaan 48 xilibaan beel shanaad ka siisay 5 xilibaan aqal sare oo 19 ah ayaad waxba ka siinay cadaalada aan ka filan karo maxay tahay aniga arinta dastuurka markay tahay waxaan u arkaa un laba qolo oo la yiraahdo jaala daarood iyo jaala habiye oo isku meermeeriya oo waxay rabaan isku sheega madaxweynaha halkaas uu fariistay wuxuu u wacday 4 in adeertiisu u wacday xaajiga waxa weeyaan qaarna waxay ugu la jiraan golaha shacabka ee ugu la jiraan qaarna waa madax hore la yiri waxay yiraahdeen dastuurka la hakiyo madaxweynaha dani wuxuu wacday maxamuud sale baan wacday ina adeeradiis ayagina waxay yiraahdeen dastuurka hala hakiyo war heede markay arinta meeshaas marayso oo lagu daray maamul goboleedyada maamul goboleedyadan idin sheegayaa marka cidda kaliya ay ku hartay calan soomaali horta waa beesha shanaad calankaas soomaali cidda ku hartay waa beesha shanaad gabigiina calamo kale yeelateen halkan markaan hir shabeelle ka soo jeedo qofka madaxweyne noqonaayo oo qofka madaxweyne ku xogeyn noqonaayo waa la sii og yahay maca dalika waxaad leedihiin muwaadin ayaa tahay xaq ayaad u leedahay inaad isharaxdo iyo waxa weeyaan inaad wax doorataba waa iska cadahayo jaale amgaal iyo jaale 4 talisa iska leh galmudug haddaad aado waxa weeyaan 4 oday adeerkooda iskale maxamuud hiraab
waxa ku xigo waa jaala mareexan haddad aad u jubooyin kana jaala ogaadani jaala mareexan afariyo haddad budlaan aadana triple c afariyo umar maxamuud usmaan maxamuud iyo ciise maxamuud haddad shisha u sii baxdo waqooyi galbeedna triple h afariyo habar awali habar iyo nusay habar jacdo south west haddad aadana emta weyn afadhiyo mirif labas afadhiyo digilkii iyo hawiyihii iyo jareertii iyo biimaalkii degana ama dirtii degana waxba kuma laha ma maalin kastaan fiirsan karnaa marka in inta nalagu falsafadeeyo nala yiraahdo waxa weeyaan dalkan wallahi cadaalad war annaga cadaalad darada waaba ka daalnayba hadda waxaan taagannahay war cadaalad cadaalad darada si cadaalad noogu qaybiyaan taagannahay dulmi waaba ka daalnayba farinta aan tirahay waxay tahay مدحوينها وإلاليها الشرعية هدو ماشي أسأله بأش الشنات أن أغنى تولي هيران أن شركوا قبصانينا صدني كوبد حلوان قول كيران أن قبصانينا بران كانك استاغينا وليبا وحا نردي وي وحاوي ودورشوين كان دورشوين دنبا أن قلينا مالحان إلا قف يعات لغا قار وايو وحاوي أن أغنى عدن قمة تشاء كراستين مالين كستبق الله أفرستو وحاوي قو أنك قارت قولوينك international community la yiraahdo haday aadaan ummaday kala qaybinayaan dulmiya ka shaqeynayaan wada jirka ummaday kala dhantaalayaan dulmiya waxa way garab u yihiin siyaasiyiinta ee hadda la sheegay waxa la sheegayaa in qalad uu ku jiro dastuurkan lama dhahayo qaladka hala saxo waxa la leeyahay waqtigeeda lama taagna ilaa inta aan ku jiri karaa marka inaan dulmigaas waxa wayan ku jiro xilmi abdullah tan waa soo gabagabeynayaa waxaan ku soo gabagabeynayaa fanka banaadeega waxaad u aragtaan inay yihiin wax iska fani ah laakiin meeshaan riwaayad waxaa jirtay la yiraahdo shan u yar ha ii sheegin shan u yar ha ii sheegin dadka waxay u fasirtaan shanta golaha sare ee kacaanka waddan ay ka arriminayeen ugu dambeyn waxaa loo yimid riwaayaddii kibirkii beertaa karfan saare jacaylka heesta ugu horeysa waxaa weeyaan diiq muxuu yidhi kuuku door ay tiri kaaka oo micnaheeda markaa lagu waday مدحوين سياد برا الله ونحرسته أي حاجة دي سبسا دركا وحوا كهل دي حلوة ما سنة النجا وحن لنا هاي عدالة درادة كسهر جدنا دستور كان هالصعدة هالشقية دارش وقفي عد وحوا هلا هذا هذيك لنا ود لو في الأول النول والجيل وردر جراد ولا وين كويدي ساي سوارست هذه والدك وقتك ما واره ولجا أجاو نبواي هي سوال الله تما وقتك هذا سجينا عنق أن وهاي أبوها wadadii uu kaga noqon lahaa madaxweyne dalkan waa dastuurkaas oo waxa waa isbedelo doorasho qof iyo cod u laado ama santiin waafi aan publication casriga ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida san sahal efc balas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qunbun joogta.